deeq ayaa la gaarsiiyey dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay abaaraha ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Burco. Wariyeena Mahad Faarax ayaa faahfaahinta warkan loo soo diray. iyadoo ay abaaraha ka jira Soomaaliland ay barakiciyeen dadweyne aad u badan kadib markii abaartu laysay xoolihii ay noloshoodu ku tiirsanayd iyo xayawaankii duurjoogta ahaa ayaa gurmad biyood la gaarsiiyey qaar ka mid ah deegaamada Koonfurta iyo Waqooyiga Burco. Gurmadkan abaaraha ayaa deegaamadii la gaarsiiyey waxaa ka warbixiyey oday Ismaaciil Cali, oday Geedoole iyo Sultan Maxamed Nuur Cali, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore deegaamadaasi geeyey gurmad kala duwan. Waxaan salaamayaa dadka qurbajooga ah ee ku deeqay biyahan in abaaraha ay loogu gurmado. Halkan waa Burco, waad aragtaan halkan baabuurada faraha badan leh taagan, booyadaha faraha badan leh. Waxaan idiin sheegayaa oo kale oo ku cusub dalka, kolley waa isweydiin doontaan, baabuuradan booyado maaha, afartaa baabuure halkaa iska xiga. Dalka waxaa ku soo kordhay bahalo waaweyn oo la dhaansado qarbedan la yidhaho, booyadaha la qaada oo baabuurka la dhex dhigo, uun boorigiisa la dhex dhigo. Markaa hadhow haysweydiinaha odhan waa baabuuro meesha iska taagan, waxa weeye iyaguna biyaha ay qaadayaan, booyadahana ay la qaad yihiin. In kaloo badan oo horena waanu raray, qaar dambena waanu rari doonaa. Dee lacagtii aad soo bixiseen, aad kusoo muxuu ahaa kusoo deeqdeen, alxamdulilah dadka aad iyo aad bay ugu diirsadeen oo ugu cabbeen, laakiinse waxa ka badan meesha baahida taallaan aad bay u fara badan tahay. halkan waxaa iga xiga Maxamuud Xasan Geedoole, odagii Sultan Maxamed Nuur baa halkan isna taagan. Waxa qura aanu ku xijinaynaa waxa weeye oo ku baaqaynaa inaa gurmad cusub bilowdaan. Ilaahay haddaanu inaga soo jebin, xoolana waabay dhammaad bay ku jiraan, dadkina halis bay ku jiraan. Marka sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad gurmad cusub bilowdaan oo dee aad dadkaa soo eegtaan. intii horena mahadnaq iyo cajar baa ka helaysaan. biyaha intii la gaarsiiyey dhowr iyo afartan goobood ayay ahayd, dhowr iyo afartan kala goobood waxaa loo qeybiyey dhowr iyo lixdan booyadood. marka dee wixiina dhulkii ma wada gaarin, ilaahay roobka ha inoo shubo isagaa deeqsiya. biyaha waqooyiga loo diray wuxuu ka bilaabmaa Balli Warsame, Balli Xaga, Boodley, Booraamo, Didiinta, Caaisha, Dabataalo, Mita Dhoqosh, Qoyta. deegaanka ugu badan yahay intaas oo dhan oo waqooyiga 20 booyad baan u diray, xitaa Kaldadhaab baan u diray. marka hawshu way kululaatay, way ka sii dartay. dee waxaa laydinka rabaa inaa shaqaysaan oo gurmad cusub gashaan oo ilaahay haddaanu roobka inoo shubin oo inaa qaboojin, way ka sii daraysaa. markaa sidaa awgeed war soo dadaala, dadkiibaa dhimanaya iminka, xoolo way dhammaadeen. ilaahay ow roobka noo shub, ilaahay dambigeena dhaaf. marka hore waxaan salaamayaa qurbajooga Ciise Moose meel kastaba ha joogay, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa anigu qolooda heer UK, especially London iyo Birmingham. lacagta aan halkan ku qaybinayna biyaa u dirnay waa laba qaybood bay ahayd. qaybna waxay ka timid kulan oo waxa kusoo hagaagtay ninka dhahay Ismaaciil, anna waxay iga soo hagaagtay lacagtii UK bay igu soo hagaagtay. Ciisemuseweyne soo diray baa soo hagaagtay. imaraad kale in baa ka timaan filayaa 600 baa ka imaan layidhi. deegaamada la geeyay way fara badan yihiin. wakaad Burco joogto, hawd baa looga baxaya, waqooyi baa looga baxaya, galbeed baa looga baxayaa, bari baa looga baxaya, ilaa kuwii waqooyiga ha yeelan. waxaan u geynay ilaa geeska meesha la yidhaahdo Balimidgaan oo xuduud ay Itoobiya ah. waxa aanu la geynaya Badruqsi, waxa la geynayaa Waraabeeye, waxa la geynayaa Xaaji Baashi maxay haya Baarad, waxa la geynayaa maxamku Balihiile, waxa la geynayaa Jeyalaaye, waxa la geynayaa Boodley, waxa la geynayaa maxay Baashi haya Sokaalka maxay Qabri Gurud, waxa la geynayaa Ceeg, waxa la geynayaa Sanyare. waqooyiga waa badan 20 baa loo diray waqooyiga, ma kala aqaano. waxaan idin leenahay biyo dadkii horta xoolihii waa iska dhammaad, dadkii gaasha haysa waxaa soo jirteena wax lacag oo guri goynaya maaha. war dadku waxa wax soo bixinaya hablaha gaarood waxay soo bixiyeen 83 qoys oo raashinkood bay soo bixiyeen 3 bilood.
وأدمر كليه وشغلة دنيا شغلة إمارات كيس عدي شغلة وريارهن ورجع عندي نخلص وجه شدات كوا بختي شدات أنت حما هاي سقاشة هاي سقاشة دب أنت أبدا نقاش أنت بلا شيء جيه ورلعك جيب كنا قعدت قليه صدق هذا نو سقاشة إلهينا أنك والله بغنو أبارة كتير الصومال اللان أيا وحكون فوائي ملايين نف أو حولا يدور شوك ترب بدن كد مركي أي وائي بعد يبيع يكون ولادان مهد فرح تلفزيون كعالم يجي كلا سنتي في مجال دبرعو.